markii waagu bariyeyba saasaanta soo dhaweynta ayaa ka socotay dhahar ilaa warka inuu imanayo wasiir jamaal waxaa lagu seexday xalay. Dadku si cadceeda kuma degdegin oo hadba war ayaa ka soo duulayay caasimadda Garoowe. Waxaase dhameeyey warka goor barqadii ah oo sheegaya in kolayadu soo gaadhay qardho boqorkana bariido loogu tegey. Markii waftigu bartaa ka soo dhalandhooleen dhahari waxa ay ahayd sidan: waa wejigii koowaad ee soo dhaweynta, waxaa la joogaa bannaanka magaalada, waxaana la dhowrayaa waftiga soo wajahan. Bidhaan kasta oo soo muuqata waxaa hor arkaysay daroonta daljir oo hawada sare hehaabaysay. Alaylehe waa kuwan inala taagan humhumasho iyo diyaar garow hor leh. Wasiirkii yimi waxa uu salaan gacal tooyo la dhex qaaday safafkii la nidaamshay. Haddii salaantii dhammaatay, waa mar kale iyo galbis magaalada dhexdeeda. Goobtan dadkii wejiga labaad ee soo dhaweyntu tuban yihiin waa tii toddobaad laga shaqaynayay ee saaka farta laga jaray. Halkii la diyaarshayna waxaa la soo gaaray dabadaca. Aamiinta iyo maqbuula maqrib joogta waxaa munaasibadda lagu bilaabay ducada waayeelka. Kadibna waxaa xiga hadalla ay isaga dameeyeen guurtida gobolka. Ninka qaribka baa la soo dhaweeyay, adigu waxaa tahay gurigaagii oo aad ayaama ka maqnayd oo ilaahay nabadgelyo kuu keenay. Waxaanu kuu rajaynaynaa safarka aad ku timi iyo sidcaalkaaga guul iyo arrimahaaga oo insha allaahu mabruuk u quma, si wanaagsan kuugu quma sidcaalkaaga. Waana isku xaq waraysan doonaa wixii ma garanaysaa ee dan ah. Waanu maqalay maanta wixii ka dhacay Garoowe. Waxaanu filaynay iyo waxaanu mid xaq u lahayn iyo wax garnaloo ku leeyahay midna ma ahayn. Waxaanuna u sheegaynaa Puntland haddii xaalku sidaa ku sii socdo wax badan inay isbeddelayaan. Haddii gacan laga hadlo, gacan baanu ka hadlaynaa. Haddii wanaag la doonana, wanaagaanu la doonaynaa. Jamaalna cid aanu uga baryayno xildhibaannimada Puntland ha ogaato, ma jirto cid aanu uga baryaynaa. Haweenka qudhoodu waxa ay jeedinayaan buram dhulkiisiiyo horu markiibuu la dhididaya hallowsa dhul wanaajowan dabaylahaagu dhicin ilaahay dhowryo dhulkaagii ku soo dhowow. Jamaal waa geesi qaranan la quuri karin oo waa halyay qiimo badan oo qalbiga u roon. Wax qabadkiisuna ma aha shay la qeexi karo. Qaranka reer qaranka warsan gelinay isagan ku qanacsannahay, xilkana u qorshaynay mar labaad inuu qabsado. Qolyaha xildhibaanada u qalinka noogu dara oo yaanay qabya noqonin guushiisa qaaliga. Wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliya ayaa khudbad uu ku boorinayo nabadda iyo horumarka ka jeediyay goobta. Qodobka ugu horreeya waxa weeye, wax badan baan runtii kulligaanba sugaynay inaan soo nimaano oo qorsheynaynay oo ka shaqaynaynay. Duruufo badan oo jira daraaddood way adkaatay horena isugu nimaano, laakiin maanta markaan soo aadnay walaahi noo sahlanaan Garoowe nimaano. Waa maqasheen in qolyo ay isku dayaan in la joojiyo inaan kulankeenu dhicin. Tan ilaahay ayaa haatay waa nimi, wax khasaaraa ma dhicin. Laakiin wixii aan ka yeeri lahayn baritaan u daasanaynaa iyo shirkeenna guud odayaashana wada hadalle, waana ka tashan doonaa haddii aan layn. Suldaan Maxamed Cabdulaahi Cartan ayaa soo xiray wejiga koowaad ee wasiir Jamaal uu la yeelan doono bulshada. Wasiirka Hordhac, waxaan leenahay soo dhowow deegaankaagii, dadkaagii, dhulkaagii, meeshii aad adigoo caruura joogi jirtay ku soo dhowow. Aad iyo aad baanu gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Soo dhowo baanu kulana, waxaan kuu rajaynaynaa runtii guul. Dadweynaha reer dhahareedna iyo weliba dadweynaha kaleeto iyo odayaasha iyo haweenka iyo maxaan ku dhaha cuqaasha iyo dhallinyaradaba oo ka timi
khaasatan hareeraha gobolka Hayland iyo gobolka Sanaag labadaba waxaan leenahay idinkana waa idinka mahadcelinayna soo dhawaynta diiran ee aad wasiirka halkan kala qayb gasheen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin gobolka Karkaarna waxa weeye qada sharaftii iyo soo dhawayntii iyadana runtii aad iyo aad baan uga mahadcelinayna khaasatan Boqor Burhaan Boqor Muuse oo waftiga wasiirka iyo waftigiisa soo dhaweeyay qada sharafna u sameeyay محمود جامع اسماعيل محمود جوكر ورباعية الدلجر مقالة دهر